بسم الله ان فيديو waxaan ku eegayna insha Allah video kan korri aan ku soo eegnay chapter 9 qaybihiisa koowaad waxaan video ga insha Allah ku dhameystirayna qaybihiisa dambe okay haddii aan xasuusiyo qaybi hore waxaan ku soo diyaarinay wax loo yaqaan statement of activity qaybtan waxaan diyaarin doonaa wax loo yaqaan statement of not asset statement of net assets waxaan ku bilaabaynaa marka qaybtan number 1 wixii current asset ah okay su'aashani ma maxaa ah asset haysana ko waxaan haysanaa cash cash keen oo ams 3600 isoo gaabi kan si aan ugu yara jeedo waxa aan qorayo inta aan waqti ku dhumi lahayn okay cash oo reeso maan cash meeqa haysanaa 3600 maxaa kale inuu xigo short term investment investment asagana meeqa haysanaa 7299 maxaan kaloo haysanaa tagas receivable tagas receivable hadaba tagas receivable ka haysanaa waa 5788 waxaa laakiin oo noo heliyo estimated uncollectible delinquent tagas deynta marka canshuurta noo maqan waa 7299 okay taasoo sanadkii dib uga soo dhacday still weli aan soo xaroonin laakiin 49 kamid ah lacagtaasi will be uncollectible waxaan qornaynaa marka nad asadka anaga marka okay 5788 waxa ka jirtaa 49 oo uncollectible ah meeqa waa marka nadkeena nad receivable keena waa 5789 okay maxaa inoo heliyo due from other fund fund kale ayaan waxaan ku leenahay 645 laakiin meeshana waxay noogu qoran tahay due to other fund ayagana wuxuu fund kale nagu leeyahay intaas awe 748 due to other fund intaana waa lagu leeyahay 748 645 aniga ayaa leh saas daraadeed marka waa isku bixi doonaan cidda lacagta lagu leeyahay haddii aan leeyahay lacag iyo haddii lagu leeyahayna waxay aadi doontaa qofka remainka u soo harayo haddaba marka dartaan 645 aan leenahay 700 in waa lagu leeyahay qaybta liability ay aadi doontaa intana lagu leeyahay maadaama ay badan tahay waan ka soconaynaa waxaan u gudbaynaa due from other funds waxaan ku leenahay he meeqo soo socon maxaa kaloo haysanaa okay land iyo building waxaas ma ahan maxaa ahayd current asset waxaan leenaa total current assets wuxuu lamid yahay intaan isku soo dar total current asset keena waa 23,020 maxaa gudbaynaa marka wixii capital asset ah capital assets maxaa haysanaa waxaan ugu horey land depreciation ku dhaca asaga maya meeqa land haysanaa 8720 maxaan kaloo haysanaa building waan buubsininaa maadaama waxaan wax aad u fudud yihiin oo qof kasta ay garan karto building keena meeqa haysanaa 25,680 sidee miyaan ku qoranaynaa maya accumulated depreciation of building ma jiraa yes waa kala jarayna waxaan qaadan doonaa natka 25,680 marka aan ka jarno accumulated depreciation of land of building kana meeqa waay 8,021 waa 17,659 xageen ka keenay 17,659 waxaan ka keenay building keena oo ah 25,680 ayaa waxaan ka jarnay accumulated depreciation of building 8,021 maxaa kaloo haysanaa infrastructure
iyo fartanajir asagana meeqa haysanaa waxaan haysanaa 85768 natkiisa miyaan qaadanaynaa maya hadii uu accumulation jiro waan ka jareynaa isla markaana waa u jiraa 85768 yaan waxaan ka jareynaa 45603 sida waxa noogu soo baxayo 4,465 maxaan kaloo haysanaa wax loo yaqaano equipment machinery and equipment asagana imisa haysanaa waxaan haysanaa 28,720 ma jiraa wax accumulated depreciation oo machinery and equipment ha ka jar waa imisa 13,785 nadka noo soo haray imisu noqon doonaa 14,935 ma jira wax kale oo aan asad haysano maya waxaan dheenaa total capital assets hadaba total capital assets keen imisa waaye intaan oo laisku daro haye isla markaa waxaan sii dheenaa total assets keen muxuu noqon doonaa equal total current asset oo lagu daray total capital asset guudaan imisa waay 104,499 ayaa noo soo baxday total asset keena hadaba waxaan rabnaa liability iyo net asset markii aan isu geenana ayadana inay soo baxdo 104,499 oo hadda waxaan u gudbeynaa qaybta liabilitieska ah oo maxaan dheenaa liability maxaan ku bilaabaynaa current liability current liabilities okay maxaan ku bilaabnaa waxaan haysanaa accounts payable ACC payable account payable ka haysanaa waa imisa accounts payable keenana keen 7,000 oh sorry accounts payable ka haysan waa imisa kan aan qasnta waa imisa waa 7,764 maxaa kale haysanaa accrued liability isna meeqa haysanaa 4,765 maxaan kaloo haysanaa due to other fund hadda waan qoranaynaa marka due to other funds annaga waxaan ku leenahay 645 laakiin annagana waxaan lagu leeyahay 748 hadaba 748 maadaama igu leeyihiin anna aan 645 ku leeyahay aan isweydaarsano laga jaray 645 waxay baaqi ugu yeesteen 103 cidda lagu leeyahay haddii aan lacagta aan lahaa lahaa current assetkan ku qoran lahaa laakiin maanta anaa lagu leeyahoo liabilitykan geerinaa 103 maxaa inoo hara hadane current portion on long term debt keena qaybta currentiga ah current portion of long term debt imisa waa ayadane current portion of long term debt 8,600 intaa marka maxaan dheenaa total current liability okay waxaan gelinaa haddana non current liability waa ayada keliya bond payable hadaba bond payable na meeqa haysanaa 28,700 wax kale miya haysanaa maya hadda maxaan dheenaa total liabilities hadaba total liability maxay noqon doontaa intaanoo karanti ah oo loo geeyay nan karanti 49,932 wax alaala wixii aasada hadda ka baxnay iyo liabilities ah maxaan laga rabaa inaan u gudubno si aan hore usoo sheegnay weliba jabtarkeenna labaad kusoo sheegnay meeshaani owners equity ama shareholders equity waxa alaala lagama yaqaanay waxaan aqaanaa
net assets hadaba net assets nisa hor soo sheegnay waxaan kala qaadi doonaa net assets oo ah investment capital capital investment iyo waxaan kala dhahaynaa net asset oo restricted to debt service ah waxaan aan qoraa meel kale kama keenin waxay noo qoran tahay balance sheet and trade balance sheet la siiyay haddana waxaan dhahaynaa net assets oo un restricted ah haddaba waxaan dhahaynaa net asset oo investment capital imisa ayaan haysanaa imisa ayaynu haysanaa net asset invested in capital waxaan haysanaa 44,079 okay waxaan rabaa markii inaan ku xasuusiyo su'aasheena information yaraan loo raacsiiyo adigoo isticmaalaya trade balance-gan waxaad diyaarisaa government wide financial statement qaybta statement of activity waa ka soo baxnay hadda waxaa ku jirnaa qaybta net asset-ka ah laakiin waxaan la halkaan restricted net asset-kaada oo weliba debt service-ka ah waxaa ku siyaaday 87,000 omitted yacni 1000 ku bees gareysan yahay asset-kaada qaybta restricted-ka ah oo weliba debt service-ka ah waxaa ku siyaaday ogsoonaagu 87 okay haddaba net asset oo restricted ah meeqa anaga haysanaa marka meeqa had haysanaa net asset oo restricted to debt service ah 2,023 ayaan haysanaa ibiso 2,023 meeqa ku siyaaday balance loo dhe 87,000 haddaba meeqa noqonaysaa markaas meeshii aan ka qori lahayn 2,023 waxaan qorinaa 2,210 oo maxaa dhacay maxaa u qori weynay 2,103 daane halkaana waxaan loogu sheegay waxaa ku siyaaday asadkaada 87 si kale haddii aan u macneyno bal aan galno kii hadda aan soo diyaarinayna maxaa meeshaan noogu qoran increase in net asset net asadkaada meeqaa ku siyaadaa lagu dhahay 587 guud ahaan 587 87,000 waxay ku siyaaday net asadkaada qaybta restricted-ka ah meeqaa harta marka 87 haddii aan ku darno ilaa inta ziyaada waa 587 waa inta ziyaadee 87,000 kamid ah waxay ku siyaaday qaybta restricted-ka ah meeqaa soo hartay 5 soo hartay ayaa waxay ku siyaaday 500,000 soo hartayna waxay ku siyaaday macnaheedu way ku xadfanto waa qaybta unrestricted-ka ah haddii meesha aan ku celiyo waxaa haddana noo soo baxday total program revenue-geena markii aan ka jarnay total expense-geena isla markaana total general revenue aan waafajinay in net asset-keenu uu ku siyaaday 587,000 su'aashaan usoo noqo maxaa lagu leeyahay 87,000 kamid ah 587,000 ziyaade hee waxay ku siyaadaa lagu dhahay qaybta loo yaqaano restricted asset oo weliba ah debt service hadda waayahay 587,000 waxaa ka jirtaa 87 meeqaa soo hartay 500 yacni waxay ku siyaaday macnaheedu waxaa waaye net asset-kaada oo unrestricted-ka ah haddaba su'aasheenu kusoo noqo marka meeshaan net asset oo unrestricted ah waxaan qoranaynaa meesha aan ka qoran lahayn 7,000 hadda waxaa noo qoran 7,678 soo inoo ma qoran halkaan kalka marsan yahay 7,678 halkaas ma qoranayna waxaan ku darsanaynaa 500 markaasi waxay noqonaysaa 8,078 su'aasha meesha taalaya waxay tahay sheekhow 8,078 xagee baa ka keentay halkaa waxaa inoo qoran 7,678 isla markaana kuma cadda meeshaani inkaasi wax ku siyaadeen waa su'aal muhiim ah laakiin maxaan dhahnaa guud ahaan haddii aan u noqono statementigan loo yaqaano activity wuxuu inoo sheegayaa in net asset-keena ay ku siyaaday hee increase in net asset 587 87 waxaana la qaybta restricted-ka ku siyaaday 500 ee soo hartay macnaheedu waxa taa wuxuu ku siyaaday qaybtan unrestricted-ka ah hagaag
inta hadii aan dhameysano maxaan dheena marka total net asset balanteenu waxay ahayd accounting equation keena in all asset uu lamid noqdo oo lamid noqdo liability oo lagu daray net asset total net asset inta isku soo dar sam ile meeqa ii qoran konton iyo afar kun shan boqol lixdan iyo todoba anigoo intaan sameynin si fudud waan yeeli karnay waxaan aadaynaa statementiga loo yaqaano statement of activity waxaa halkan ka fiirisaa maxaa inoo qoran increase in net asset keenna markii aan ku darna beginningka ahaysane net asset at the end of the period waa imisa waa konton iyo afar kun shan boqol lixdan iyo todoba anoo waxaan kale aan aadin ayaan keliya waxaan soo qaadan karaa konton iyo afar kun shan boqol lixdan iyo todoba haddana maxaa ii soo baxay konton iyo afar kun shan boqol lixdan iyo todoba waa isku meeshi haddaba labada habba waa samayn kartaa hadda marka maxaan dhehnaa total liability and net asset waxay lamid tahay ahee equal total net asset oo lagu daray total liability imisee noqotay boqol iyo afar kun afar boqol sagaashan iyo sagaal boqol iyo afar kun afar boqol sagaashan iyo sagaal total net asset keena meeqa waay boqol iyo afar kun afar boqol sagaashan iyo sagaal haddaba halkaana waxaan ku diyaarinay statement loo yaqaano statement of net asset oo lamid ah balance sheet wuxuu ka kooban yahay wax alaala wixii asset ah total asset waa kuwaanaa then maxaan diyaarinay total liability ugu dambeena maxaan diyaarinay meesha aan ka dhihi jirno total equity total net asset aan diyaarinay haddaba accounting equation keena si usaxmato maxaan dhehnaa total assetkan waa inuu lamid noqdaa liabilitygan oo lagu daray net assetkan ma lamid tahay boqol iyo afar kun afar boqol sagaashan sagaal boqol iyo afar kun afar boqol sagaashan sagaal intaas waxaa noogu dhan jabtarkeeni sagaalaad.